السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توا عن أو نعكسن ده وضيال واحد كسر دواتان وركي وجود بيا الصومالية عالم كنجس وجاري هذا عن وكلاء أتكدا وتن جرا تيفي وده بضع أتكدا وندون تان وركي إنه وحكم إذا قار كم إذا مدح ده مع الجبل ديدا أو سكول يبي دولة فدرال كصومالية أقل كسراء أو شاعي ليس كعم جعية ده وفود الله دريو مع الجبل ديدا الضلكة اللي بعد ما حد صلاة أو كدي جي إن دولة ده الشيء يعي فرق جلهم كسميان قلاف كحل جان كجرا جودها الصومالية حل turkigu uu soo faragelyay qilaafka xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya oo laga reebay xafladda saxiixa heshiiska nabadda Ethiopia iyo Eritrea oo ka dhacayse magaalada Jidda ee dalka Saudi Arabia galmudug oo qarka u saaran in ay yeelato laba baarlamaan iyo kulamo isdiidan oo ka kala socda cadaado iyo dusmareeb akhbaraadka caalamiga ah ee wararkeena ku daawan doontaan waxa ka mid ah Mareykanka oo canshuur dheeraad ah ku soo rogay badeecadaha dalka Shiinaha iyo Ingiriiska oo muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan dalka Ethiopia oo laga cabsii qabo in ay rabshado hor leh ay ka dhacaan qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV ee u diyaar garoobay iyagoo dhameystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhameystiran aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idin kugu sheegayba magaalada Muqdisho maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid ka guuleysanaya maamul goboladeedii dhawaan sida weyn u mucaaraday ee Kismaayo ku shiray qaar ka mid ah hoggaamiyasha maamulada ayaa durba isku soo dhiibay dawladda federaalka oo markii hore uu khilaaf xoogan kala dhaxeeyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa la tilmaamay inuu heshiis hoose la galay fila soomaaliya si looga daayo mooshinka xilka qaadista ah ee la doonayo in xilka looga tuuro madaxweyne waare arrintan ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qayre oo isku keenay mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo markii hore kale aragti duwanaa sidoo kalena la heshiisiyey dowladda dhexana ay arrinkaasi goobjoog ka ahayd dowladda federaalka ayaa isku dayaysa in ay mid u ugaarsato madaxda maamul goboladeeda oo iminka u muuqda kuwa doonaya in ay iska difaacaan dowladda federaalka oo doonaysa inay meesha ka saarto qaar ka mid ah madaxda maamul goboladeeda oo aanay la dhacsanayn dowladdu dhawaan ayay madaxda maamul goboladeedu ka hor yimaadeen dowladda federaalka oo sheegeen inay xiriirka u jareen baarlamaanka aqalka sare ayaa shaaciyay sidoo kale liiska magacyada wafuuda loo dirayo deegaanada maamul goboladeeda ee dhexdhexaadinaya dowladda federaalka iyo maamul goboladeeda aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay magacyada xubnaha aqalka sare ee la qorsheynayo in loo kala diro maamul goboleedyada si ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada guddigan ayaa loogu talagalay inay ka soo tala bixiyaan cabashada dowladda dhexe ay ka muujinayaan maamul goboleedyada iyo wada shaqeyn xumida ka jirta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dhexdooda golaha aqalka sare ayaa waxa ay sheegeen in ay gudan doonaan waajibka dastuuriga ah ee ka saaran maamul goboleedyada oo ay markaasi ku matalaan aqalka sare isla markaasina ay dadaal badan ay ku bixin doonaan sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka xilligan ka taagan dalka khilaafka ka dhexeeya madaxda maamulada iyo dowladda federaalka ayaa sii xoogaystay kadib markii dhawaan madaxda maamuladu ay hakiyeen xiriirkii kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya shalayna ay shuruud ku xireen gogoshii nabadeed ee uu fidiyay madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo shir degdeg ah isugu yeelay golaha amniga qaranka shirkaasi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho balse madaxda maamul goboleedyadu ay shuruud ku xireen xildhibaan mahad salaad ayaa aad u dhaliilay qoraalkii shalay ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada ee shuruudda ay ugu xireen wada hadalka ay la galayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli khilaafka labada dhinac uu ka sii darayo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook xildhibaan mahad salaad ayuu ku sheegay in aad looga wanaagsanaa in madaxda maamul goboleedyadu ay markaasi gacan shisheeye ay ku soo daraan khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda xilli ay madaxda maamul goboleedyadu dalbadeen in la helo gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa iyaga iyo dowladda iyo goob ammaan ah oo ay markaasi ku shiri karaan labada dhinac warmurtiyeedka ka soo baxay dowlad goboleedyada ee ah in ay codsadaan in gacan saddexaadi dhexdhexaadiso iyaga iyo dowladda waa wax la fahmi karo inkastoo laga fiicnaa sida meesha ka muuqata in gacan shisheeye ay faragelin ku soo samaysay khilaafka hadda taagan ayna ku kalsoonaan waayeen hay'adihii dowladda federaalka waxa loo baahan yahay in Soomaalidu iyadu ay isdhexdhexaadiso intii shisheeyaha ay u yeeran lahayd ayuu yiri xildhibaan mahad salaad mahad salaad waxa uu sidoo kale sheegay in shuruudaha ay soo bandhigeen madaxda maamul goboleedyada iyo hadalkooda ah in aysan amniga ku aamini karin dowladda dhexe ay tahay mid dhaawacaysa dowladnimada Soomaaliya oo aan la aqbali karin
إن وضع هذا الدولة فدرال كأي شروط كحران شرعية الدولة دحين أي شك جليان أمني جنا أي كأمين كرويان دولة دي أو أي دهان كما أمين إنه أمني جنا وأرين دعوة عيسى قرن ماذا يمني ماذا أمد الصومالية أيو يري حلي بان مهد صلاة وحان الله بهنا إن أي كفير صدان هذا الكاسي مدح دا معمول قبل يضع يسير رعيه هذا الكساء هذا الكحلبان كي يكسر هذا يحل ماذا حدا معمول قبل يديه وأي شروط وقد جين وذا هذا لا يلجلان دولة فدرال كصومالية إن له لوج عن صدحات ودحد حادثة لبضة دناع دناع كلا قارك مدا هالدولة ده عالم كي يدربك بلاوي فرق جلين غلاف كاسي كل حي الدولة فدرال كي دولة قبل يديه حق عرا وأنو حلنا أي شيء يسين دولة التركي وأي فرق جلين أكو هاي سوق غلاف كود حي الدولة فدرال كي دولة قبل يديه سفير تركيا الصومالي يا يلا شيء إن وضعوا دقائق وكدون يو سدي معمول قبلات يضل لوجو قنع لها إن أي مغدشي مدان سي حلوجا جارو قلافات كإمن كتاعن إسلام أركان أي أقبلان جوجشي نوادد أو عطسي مدحينا الصومالي محمد عبد الله فرماجو دولة تركيا أو سوين سامين أول سياسة الصومالية أي كحمة تي إن أي معمول قبلات يضو حرير كوجران دولة دحيح يضو مركزي سكدي سد دولة تركيا وين وضع هذا الغد ما يحيص ضيمي كجدا تركيا وحوم مشاريع كوضع جودهان ضلك يضو معمول قبلات يضو أي دقارة بدن كهلان مشاريع دا دولة تركيا وحان اللقيا باه إن أي فضوديان نسدي وودع لها شر أي سكو أفغرتان الدولة فدرال كي الدولة قبلات يضا سكستبها هاتي تلاوضن أي قادي دولة تركيا وحي فائدة بضان أولي ضحي في الصومالية أو قرب وين أباهان سي مدحدة معمول قبل يضع أي وقوقان عسو إن أي حسرد جوتيان أو أي مغدشي مادان دولة دا دالكا كويت أي الصومالية كوبغا دي سيد دالدا أي كوض جيسكا أفريكا إرقيقا غاركا أي دولة دا كويت وفاليا قرمدا مدوبيد دنشيري منصور الأوتيبي أي قميستي أي نصور دافناي صور دوويي دالكا مدحوناها الجمهورية دا فدرالكا صومالية مدانا محمد عبد الله فرماجو وكوة جهيو نبضا إي إسحلقانكا ودامدا جيسكا أفريكا أي ودونيو إنو مدحوينوه اسكو صور دوويو هادل و كهور جيدي ارغيغو كولان كحبناها قولها ماان كي قرمدا مدوبي ايا واحا و كوبوغا ديي هورماركا كسعودا مندقة دا جيسكا افريكا اي دين عيادا نبادا امنيغا سياسة دا ايا اسكو سو دوان شياها دلالك جيسكا افريكا دين جيري منصور الوتايبي وحو سيقارا اسو دوويي دور كمدحويناها جمهورية دا فدرالك صوماليا مدان محمد عبد الله فرماجو وكا قاطي هورمارينتا ايا ديبو سوعلينتا حريركا ايتوبيا ايا اريتريا ايا جبوتي ايا اريتريا ايا كولانكي دحمري دوان وزيرا دا ارمها ديبادا ايا صدح داسي دل كدي ماركي ومدحوينوه بوغشة تاريقي اكو تغي دلال كاسي مدان امباسطور منصور الوتايبي ايا انتا راعيي إنو آدو سو دوين يو دادالك حكومة دا الصومالية إيه لحرير وناجين تا دقالها إيه كقود بيدا دباتوين كا كوهاري ريسان إساقو أو جامعة دا عربتا إيه ورادا كلاي عالميغا وقو باقين الصومالية تاقيران سياي وقا قدوبتو عقبادها إيمين كهيستا إرقيقا غار كاي دولة دا كوهي دوفا ديا قرامدا ميدوبي وحيو كلاو شيغي إن كولانكي بقليا كنتناد إيه قولها وزيرادا جامعة دا عربتا إيه تدبات كي تغي لغو قبتي مقالة دا قاهرة loogu baaqay dawladaha xubnaha ka ah jaamacadda Carabta inay taageeraan dawladda Soomaaliya si loo xoojiyo nabadda iyo horumarka ay higsanayso Soomaaliya mudane ambassador Mansuur ayaa soo dhaweeyay go'aankii shirkii magaalada Brussels ee la qabtay bishii July ee sanadkan kaas oo ay dawladda Kuwait ka qayb gashay lagu taageeray qorshaha kala guurka ee Soomaaliya wali waxaad naga daawanaysaan Gra TV min kara hadii aynu aadno dalka Saudiga Soomaaliya ayaa laga reebay xaflada saxiixa heshiiska nabadda Ethiopia iyo Eritrea oo ka dhacaysa magaalada Jeddah ee dalka Saudi Arabia magaalada Jeddah ee dalka Saudi Arabia ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan madaxweynaha dalka Eritrea iyo waliba ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxaana ay ka qayb galayaan xaflad weyn oo lagu maamuusayo heshiiska ay wada gaareen labada dal دولد الصومالية ايا هوري وشيكتي ان اي كالين موقتا اي كاقادة تي هشيسكا دلالك جيسكا افريكا لكن دولد السعودية ايا كتكتي الصومالية مركا اي عسوماد ودريسي دلالك جيسكا افريكا على مدى دلالك ايتوبيا ايا اريتريا ايا لغتاقي ودوين كمقالدة جدا ايا دلالك السعودية هقا مياشا السعودية ايتوبيا ايا اريتريا ايا لغوضا ان اي كلا صحيحدان هشيس لغو هرمارين ايو دلالك جيسكا افريكا dowladaha imaraadka carabta iyo suuudiga ayaa sanadihii la soo dhaafay ku soo biiray tartanka culus ee loogu jiro mandiqada geeska afrika xiriirka ka dhaxeeya dowladaha soomaaliya iyo imaraadka carabta ayaa xumaaday bilihii la soo dhaafay kadib markii dowladda soomaaliya
أي دحدحات كان قطي قلاف كودحية دلال كقليش كأمركاسي وقلاف كحمي كده احتاجين يحي هناك لقيب سماي إسبها يسقى وسعودي وهرمود ككي يحي يدل كقدر أدنى عه قلاف كاسي والدولة الفدرال كويشتين عن كده حمل مين وعن عندنا لسفنين بل سأي دحدحات كتهاي أين الدون يسوي دلال كاسي ولا لها هي أي هشيان دجان هذا دولة جبلات كجل مدوك حدي عن إجنا ورر ككوس أبصن الجل مدوك أي قرك وصارنين أي للطلب ببرلمان ايضو شلي مقالدة عدادو اي قارين وفدي اي هو قامين ايان مدحوين اكو حيقين كقل مدوك محمد حاشي عبد عربي ايو قدوم ايها بارلمان كعالي قعال عصر او مركاسي دوان حيلك لغا قادة ايا مقالدة سي وحا اي قشي حالات سياسة ديد او مركاسي لغا دريمي ساعده اللي صور دافاي مسؤولين تقاري عدادو ايا كلامو الله قيبها كل دوان اي حلبان دا اي قل مدوك اي هوري او سبنا دقم دا سي ايا مامول كدقان كاسي او لوغا ارنسان ايا قلاف كحلقان هريي مامول قبلات كقل مدوك gudoomiyaha baarlamaanka galmudug ee xilka laga qaaday ayaa sheegay in xilka qaadistaasi ay tahay mid sharci darro ah oo aan loo marin wadadii saxda ahayd xubnaha maamulka galmudug ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee xilka laga qaaday ayaa qorsheynaya tallaabooyin ka dhana madaxweyne xaaf waxaana laga yaabaa in kulamo ay halkaasi ku yeeshaan xildhibaano kale oo ka tirsan galmudug oo markaasi ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel xaaf lagana yaabo in mooshin kale ay ka keenaan dhinaca kale xildhibaano ku sugan magaalada dusmareeb ee caasimadda galmudug ayaa kulamo kale sidii loo dejin lahaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug waxaana ay ku hawlan yihiin magacyada guddiga doorashooyinka oo ay saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonaan iyo musharaxiinta oo la diiwaan gelinayo maamulka galmudug oo tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore uu hareeyay khilaaf siyaasadeed oo soo noqnoqday ayaa weli jahwareer iyo saldhigasho la'aan ku jira iyadoo uu qarka u saaran yahay inuu laba dhinac u kala jabo maamulkaasi iminkana haddii aynu eegno warbixin ku saabsan halka uu ku dambeeyay wadahadalkii u socday dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadalka u dhaxeeya dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ee dagaalka kula jiray dowladdaasi wadahadalka dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ayaa gaaray heerkii ugu wanaagsanaa waxaana wali qabya ah qodobada ay isugu soo dhawaanayaan labada dhinac fayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa sheegay in qaabka uu socdo wadahadalka uu yahay mid wanaagsan isla markaana ay ka filayaan natiijooyin wanaagsan Cadaani oo markaasii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wadahadalka kala dhaxeeya dowladda Itoobiya uu yahay mid wax badan ka duwan kuwii hore waxa uuna cadeeyay in labada dhinac ay ku qanacsan yihiin sida uu socdo wadahadalku nuqul ka mid ah hadalkiisa ayaa ahaa annaga iyo Itoobiya waxaan isla garanay in aan wadahadal ay daacadnimo ku jirto aan ka yeelano arrimaha kala fageeyay labada dhinac waana isku afgaranay inta badan balse weli waxba dhiman ayuu yiri Cadaani Hirmooge afayeenka ururka ONLF Cadaani ayaa waxa uu sheegay in iminka ay markaasi dowladda Itoobiya siyaasadeedu ay furfuran tahay ayna ka faa'iideysanayaan waxa uu Cadaani tilmaamay in dowladda Itoobiya xitaa ay diyaar u tahay in dib loogu laabto dastuurka dalka si loo saxo qaladaadka ku jira waxa uuna aad u soo dhaweeyay qaabka wada hadaladu u socdaan waxa uu carabka markaasii ku dhuftay in Itoobiya ay qaadatay in lagu laabto qodobada dastuurka gaar ahaan kuwa dhigaya ayo ka talinta deegaanada markaasii dalka Itoobiya iyo qodobada awood qaybsiga qodobka xuquuqul insaanka iyo qodob kale oo dastuurka dalka Itoobiya ku jira dhanka kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in wada hadalada socda ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah oo maslaxadi ay ugu jirto labada dhinac deegaanada Jubbaland haddii aan eegnana maamulka Jubbaland ayaa amarro dul dhigay dad xariir la leh ururka Al-Shabaab shir jiraayid oo ay si wada jir ah u qabteen saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa lagu sheegay in dadka wada shaqeynta la leh Al-Shabaab aanay ku noolaan doonin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland Cumar Ibrahim Aadan madaxa maaliyadda ee maamulka degmada ayaa sheegay in ciidamada amaanku ay gacanta ku dhigeen shan qof oo ka mid ahaa laba shabakadood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaasina qaabilsanaa dhinacyada dilalka iyo qaraxyada wasiir dowlaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland محمد عبد الكليل لا يهوست كحريقين وحي ما انت كدن بيا عن اي اضياش الديغان كو شير او ادي كرين قوبها اي جوغان ارور كالشباب عدي امر كاسي كدقا اديكتنا اي مامل كو طلابعات كا قادن دونان
maamulka Jubaland ayaa horay ugu guuleystay amarro kala duwan oo ay markaasii ku soo rogeen dadka xiriirka la leh ururka Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanada Jubaland inta badan gacanta ku haya deegaanada maamulka Jubaland danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga oo ka qayb galay casho sharaf loo sameeyay ciyaartoy Soomaali ah oo ka qayb galay tartanka feerka adduunka ayaa waxa uu markaasii ka hadlay xaaladda Soomaaliya magaalada Istanbul waxa lagu qabtay xalay munaasabad casho sharaf ahayd oo lagu soo dhaweeyay isla markaasina lagu abaalmarinayay Aadan Axmed iyo Ramlo Cali oo ahaa ciyaartoydii Soomaaliya uga qayb galay tartanka feerka adduunka oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga danjire Jamaal Cabdullaahi Maxamed Caydiid gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Rayjar Moore oo ahaa macallinka ciyaartoyda Soomaalida ee tartanka feerka ayaa u mahadceliyay danjiraha iyo jaaliyada munaasabada ay markaas u qabteen danjiraha Soomaaliya ee waddanka Turkiga oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa jaaliyada ku amaanay waxqabadka muuqda ee ay la timid tan iyo markii markaasii dhidibada loo aasay asagoona dhinaca kale aad u amaanay ciyaartoyda feerka doorkii ay ka ciyaareen tartanka feerka adduunka ee ka qabsoomay magaalada Istanbul waxaana uu guddoonsiiyay bilad sharaf Aadan Axmed iyo Ramla Cali oo ay ku sharfeen jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga wararka magaalada Muqdisho hadii aan dib ugu laabannana ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay hawlgal gaar ah ka sameeyeen isgoyska Buur Cali Janaale oo ah mid kala qaybiya degmooyinka Kaxda iyo Dhirkinle ee gobolka Banaadir iyaga oo ku baadigoobayay rag burcad ah oo dad dhac u geysanayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in intii ay hawlgalka ku guda jireen ay toogteen laba nin oo hubaysan oo dhac u geysanayay dadka ku safrayay waddadaasi sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen sideed kale goobta uu hawlgalku ka dhacayay ayaa waxaa kormeer ku tagay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax asagoo u mahadceliyay ciidamada hawlgalkaasi fuliyay ee ka hortagay dhibaatada shacabka lagu hayay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Roble ayaa sheegay in hawlgalku u dhacay sidii loogu talagalay isla markaasina shacabka ay ka dulqaadeen burcad dhibaato ku haysay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdullaahi waxa uu sheegay in shacabka iyo maamulka degmadu ay dhibaato ku qabeen kooxaha burcadka ah ee ciidamadu ay toogteen gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uusan u dulqaadan doonin wax kasta oo caqabad ku ah amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho wararka Soomaalida ka baxsan hadii aan eegnana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amray in canshuur dheeraada la saaro alaabaha China u dhoofiso Mareykanka sida warbaahinta gudu ay sheegtay canshuurtan ayaa la filayaa inay gaarto 200 oo BN kuwaasi oo uu saari doono badeecadaha dalka China u iibgeeyo Mareykanka waxaana ka mid ah qalabka elektroniga iyo alaabada kale madaxweyne Trump ayaa shaqaalaha waaxda ganacsiga ku amray in ay diyaariyaan taarifooyin cusub oo xagaagan lagu soo rogi doono dalka China taasi oo xiisadda ganacsi ee u dhaxaysa Washington iyo Beijing si xumayn karta waxaana uu Mareykanku ugu yeeray ganacsi aan cadaalad ahayn kaasi saraakiisha ayaa weli ku hawlan diyaarinta liiska badeecadaha taarifada cusub ee la saari doono hase ahaatee lama sheegin waqtiga rasmiga ah ee canshuurtan la dhaqangeli doono taarifooyinka cusub ee haatan la soo rogay ayaa ku biiri doona tii kal hore Mareykanku uu ku soo rogay badeecadaha China oo gaaraysay 50 BN iyada oo markaasi dalka China uu ku jawaabay tallaabatan la mid ah toddobadii bishan madaxweyne Trump ayaa sheegay in 200 BN oo canshuur ah la saari doono badeecadaha China isla markaasina 267 BN oo dheeraad ah lagu kordhin doono waqti gaaban gudihiis haddii loo baahdo wadahadallo arrinkan ku saabsan ayaa jiray laakiinse ilaa hadda waxa uu u muuqdaa xaalku mid markaasi labada dhinac ay ku tartamayaan ganacsiga oo ay isku soo rogayaan cunaqabateyna dheeraada ugu dambeyntiina bayaan ka soo baxay xukuumadda UK ayaa lagu sheegay in rabshado ay ka dhici karaan magaalada Addis Ababa oo ay ka jiraan isku soo baxyo lagu soo dhaweynayo hoggaamiyasha ururka xoreynta oromada oo la filayo inay maanta gaaraan dalka Itoobiya dalka Britain ayaa muwaadiniintiisa ku sugan dalka Itoobiya uga digay inay tagaan goobaha isku soo baxyadu ay ka dhacayaan maanta isla markaasina ay ka feejignaadaan shaqaalaha u dhashay UK ee dalkaasi jooga
ayaa lagu taliyay in aanay tagin fagaaraha Meeskal ee ku yaalla magaalada Addis Ababa halkaasii oo maanta ay taageerayaasha oromadu ay munaasabad soo dhaweyn ah ugu qabanayaan hoggaamiyashooda ururka OLF deegaanada digniinta laga soo saaray waxaa kamid ah deegaanada markaasii kala ah Okoba Wantawo Chikawo iyo sidoo kale Nogob Dhagaxbuur Goday Qorxi iyo Doolow oo ka tirsan dawlad deegaanka Soomaalida sidoo kale waxaa kamid deegaano dhowra oo ku yaala xadka Itoobiya ay la wadaagto dalalka South Sudan Eritrea iyo Soomaaliya hadalka ka soo baxay dawladda UK ayaa ku soo beegmaya xilli maanta magaalada Addis Ababa ay soo gaari doonaan jabhada oromada ee la yiraahdo OLF oo ku dhawaad nusqarni dagaal hubaysan kula jirtay dawladda Itoobiya dhawaan ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa ay rabshada ka dhaceen kadib markii ay isku gacan qaadeen taageerayaasha jabhada oromada ee OLF iyo dhalinyaro ka soo horjeeday waxaa inta ku dhanda wadayaal wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanaysan Garaa TV hadii aad doonaysan wararkeenu ay daqiiqad walba ku soo gaaraan xasuusnow inaad subscribe dhahdo channel kan mahadsanidiin.